سيداد يطبان كدك مو اي قبل كبنادر ايو سيدان او وريقا اساقو او سيدان اسوقو قراع ايا برهان او سيدو حمرو لنا وريقا يا كبتان كصوبة عبرشيدة كبتان كصوبة عاي كهور انتا اينان قدق لندي بيا ديف وحاوكو قبا اي بيا ايا فرسميها دبقبت كان بالمر كهور واكوما الروحة انك هدلينو محمد ابوك السيدة وعلي عمبور شقالة الدولة اروي حابس الدكتور دايل قران اجوران والمك أنا وحنا شيلو جوران كل شيء حافظ بور ملي راد سيدو عل ملي راد ويلك سايل الله وكر سيدو ملي راد أدرك هاتوا حد كي حافظ سيدو محمد سيدو ملي راد حسن سيدو نال الله قصا أدرك واجرا كل ما شو دقين أنت قادر سيدو واجرا وكم وكم أجرج على الله كرنا بركة أبو تدي خدش قصار خير ملي راد هويدي هويدي مركب بكرش ملي راد هويدي حاوي بريان هذا ملي راد ساسوا شقادنا هو هيو مركة قار كم أمانجليان سومالي ده قيبتود oo ay ku ceebeyaan mararka qaarna caruurta ayaa lagu diraa si ay uga daba ooriyaan balse xirfadlahan dhag jaraq uma siiyo oo hawshiisa ayuu ka wataa waa idulmiyaan waa ilmaha xataa oo waawaanay dhahno waa warkooda ma galo middeeda galo biraha rag baa iska leexo islaameed aad suubsatiin aanu liiraada marka waxaan dhahnaa anagana suuqan markaan tagno baqaarka irdood aan tagno dadka markaan weydiino ankay xamaalida waxay indhaha naqaatee naga hor dheeray ilaa kulligood xataa xaabsada ay niraadaan xataa hortoodaan iskiga suubsanaa farsamaa ka suubsatiina qaad naga wada dheeray aan maanta tabar muwaay biri aan wada qaadanaa ama meel u daldalay ku leeyihin waa muruqmaal cagmaalnimo ku darsaday oo muqdisho iyo muujadaheeda uga gudbaa si maalinla ah wareejinta birahan dabqabatada ah si masruufka reerkiisa uu uga helo haweenka ayaa inta badan u isticmaala birahan inay ku soo qabtaan dhimbilaha dabka si ay ugu qaxiyaan dhuxushooda ama reeraha dariska ay u siiyaan dab kale waxaana loo yaqaan dabqabad isaga ayaa gacmihiisa ku sameeya dabqabadkan waxaana uu isla isaga u iibgeeyaa degmooyinka magaalada si looga iibsado barqabadaha waxaan ku sameeyaa waxaan deganahay kabta haanta dheer markaa laga leexdo dhankan oo bishaas loo soo socdo meel birkaara taalan hoos deganahay saladan waan suubinaa suuq soonikaya la yiraahdaa meeshan deganahay yaa sameeya bahlahan bahlahan hata aniga waa sameeyaa anigaaba sameeya saakidaana soo suubiya kuwaan arkaysa maxaad ka sameeya bakaara dhexdiisa ku soo suubiya caana ka suubiya aan ka soo suubi bahalka laga suubiya waa la meeriga markaa degada uu kusoo dego oo cusub yahay bukusoo gimaada bukuska ayaa istaanbu ku yahay xerig camal waa haa marka baa laga jarjaray xamaaliga marka uu dejinayo baalkaana uu ku jaray marka uu dhameeyo igoo dheer oo saan dheer abayaabu ay soo daadiyaan baqaarka irdiisay tuturiin marka waan baxsanaa meelaan tagnaa waan jarjarnaa aniga bilqabadan kusoo suubiya haa dadna sinin bisa waraba usubiya dad burjika ay ku alxamaan aniga aan noocaan usoo sameeya bilqabado waxaa lagu qabtaa dabka lagu qabtaa dabka waa lagu bixiyaa dabka waa lagu duugtaa intaas ayaan faan qaybtood waxa uu surtaa garabka xarig yar ayuuna ku xirtaa qayb kalena labada gacmood ayuu ku qabtaa si ay dadku u arkaan maalmaha qaar waxa uu ka helaa wax noloshiisa ku filan qiyaastii lacagaha soo gala waxa ay gaarayaan 100,000 oo shilinka soomaaliga ah maalmaha qaarna suuq madoobaad ayaa ku dhaca waxayna sheekadu noqotaa socoo seexo sida uu sharaxayo maxamed abukar wallaahi ilaa 100 maalmi hor waa heli jiray 100,200 kun waa heli jiray laakiin hadda maalmaha hadda maanta daan oo la taagan yahay soo ilaahay loog yahay 11 kun aan lacagaa jeeg ugu jirto mid 4 kun aan soo gadi midna naaga ay toogto 3 kun aan iskiiso si midna 5 kun aan soo gadi intaas aan jeeg ugu jirto waaga bari haa laakiin waxaan u waa maalmi maalna ku sii shalay meesha maalintii kusii horeysay 100 kun waa heli haa soo ilaahay loog yahay saas waa marba suuq sidu waa haa laakiin waan ku noolahay waan ku ladnahay hadda wax kale ma qabto maxamed abukar waxa uu ka mid yahay xirfadleyda soomaalida ee xirfadooda ku mutaystay cayda iyo aflagaadada kuwaas oo aan inaga helin xaq dhowr iyo xushmad toona waxaase xusid mudan in ragga la mid ah ee dalalka caalamka ku nooli ay qiimo iyo qaayo ugu fadhiyaan bulshooyinka ay ka soo jeedaan
وانا استان قرن والباي وكفانو كيسا وحيقان ايه كدح موغضا انك استو عقبادو اي سوى جهان مرر كاقار هدنا محمد ابو كرسيدو وميد كوكالسون فرسمديسا اسلامر كاسين قوتا وحي او اساق السميي وحي او كي ايبيي وحي او كهلي عبدالشكور شاور باهند سيتي مقدشو